habeen wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka intiisa kale qaybtan caawa qodobada aad ku daawaduntaan waxa qayb ka ah hanjabaadii ugu cusleed ayaa galabta ka soo yeertay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii maanta uu hortagay baarlamaanka federaalka Itoobiya hadaba qodobad qaadatay in ka badan 40 daqiiqo uu ku horjeeday baarlamaanka dalkaasi hanjabaadii ugu cusleed oo ah in Itoobiya ay hesho badda cas oo sheegay in qasab ay tahay muxuu ka yiri heshiiskii dhaxmaraysa ee Soomaaliland qeylanaanta Soomaaliyeysan muxuu ku qeexay hanjabaad samaxay tahay nuxurka qodobadii uu jeediyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Ahmed oo si maldahan ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib qodobadii madaxweyne Xasan ee xalay uu ka jeediyay madaxtooyada wax walba oo laga yiri qodobada Abiy ayaa soo koobi doona waxa kale oo eegi doona xiisad u dhaxeysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya ayaa maanta oo dhanba ka taagnayd qayb ka mid ah gobolkaasi Gedo xilli in ka badan 6 oromo Itoobiyaana lagu dilay gobolkaasi xiisadan iyo waxay salka ku haysa ayaa soo koobi doona Adeesane Sayid Cali oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho ninkan oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa maamulka gobolka Banaadirse waxay shaaciyeen xeelad cusub oo Al-Shabaab u adeegsadeen weerarkii qarxiyada ahaa ee suuqa bakaaraha ka dhacay qodob kale ayaa inoo raaci doona habeen wanaagsan soo dhawaada mar kale anigu dabaashaya caawidiin warramaya wararkeenase waxaan ku bilaabi doonaa Itoobiya iyo qodobadii Abiy Ahmed ee galabta u jeediyay waxay ahayd qodobad la wada sugay waxayna ahayd qodobad xasaasiyadeeda lehayd warbaahinta dhanna indhaha ku wareysay wuxuu ka yiraahday Abiy iyo kiiskan arintani taagan iyo in sidoo kale qasab ay tahay inay helaan dhul badeed qodobada Abiy Ahmed oo qaadatay in ka badan 30 daqiiqo ayuu kaga hadlay dhinacyo badan oo kala duwan asagoo dul isaagay heshiiskaasi faa'iidada ay u leedahay Itoobiya sababta ciidamadu ay ugu dhimanayeen Soomaaliya iyo in sidoo kale qasab ay tahay in dhul badeed heesha Itoobiya oo markan aan jiri doonin farsamo ee xoogii xeelad ay wax ku raadin doonaan sida uu jiray Abiy Ahmed qodobadii uu jeediyay waa qasab in Itoobiya ay hesho badda cas dunida cadaalad kama jirto ninkii xoog leh ayaa hadda taliya dariskiina in ay nala qeyliyaan xilligan waa muhiim sababtu waxay tahay keligeen ayaa hore u qeylin jirnay wiilasheena waxay ku dhimanayeen Soomaaliya si ay u nabadayaan taa beddelkeedana waa inaan haddaan helnaa badda cas oo yiri ma jirto yiri sabab ay dhalinyaradeena ama wiilasheena ugu dhimanayeen gudaha Soomaaliya marka la eega tan dowlad dhiskii ama burburkii Soomaaliya kadib Abiy Ahmed ayaa sheegay in xoog ay ku raadin doonaan inay helaan qayb ka mid ah badda cas nooc walba iyo farsamo walba oo Itoobiya xilligan ay ku heli karto asagoo cara ka muuqatay oo baarlamaanka ka hor hadlaya ayuu hadalkaasi jeediyay wuxuu sidoo kale yiri waxa kala qayb ka mid ah qodobadiisu qayb ka ahayd haddii ay arintani sax tahay in aan Muqdisho galno aan ku dhimanno si la mid ah haddii aan Daafuur Suudaan galnay aan ku dhimanay sax ma ahan maxaa lagu diidayaa in aan galno aan ku dhimanno badda cas sababta badda cas ku dheedo argagixiso ayaa joogta aan ku la dagaalano aan ku dhimanno maxaad noogu diideysaan ayuu ku celceliyay qodobadii Abiy Ahmed Abiy Ahmed sida muuqata wuxuu cuskaday in dhalinyarada Itoobiyaanka ay ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya ee howlgalka ATMIS qayb ka ah inay yihiin kuwa Itoobiya ugu talagashay in lagu ilaaliyo nabadgelyada Soomaaliya waqtina ay ku bixinayaan saas darteedna dhiiga wiilashooda maadaama Soomaaliya ku daadanayaan inay qasab ay tahay inay helaan dhul badeed ama meel ka mid ah badda cas oo Itoobiya ay maamuli karto ay xaqna u leedahay Abiy Ahmed ayaa xildhibaanada weydiiyay su'aalo la xiriira waa maxay cadaaladaad si raadinaysaan Itoobiya in ka badan 30 sano ayay la'dahay bad haddase waxaan helnay wadadii aan badda ka geli lahaynay ayuu yiri Abiy Ahmed Abiy wuxuu dul istaagay ciidamada Itoobiya ay ku sugan dalalka Suudaan iyo Soomaaliya oo sheegay in ay dhalinyaro badan oo Itoobiyaana halkaas ku dhimanayaan asbaabta ugu dhimanayaan wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay wada noolaansho daris wanaag in dhalinyarada Itoobiya ay rabaan dalalkaas oo dhan ay nabad ka dhigaan nabadgelyada Soomaaliya ayuu sheegay in Itoobiya ay dan ugu jirto nabadgelyo ay Soomaaliya ka dilaacdeen wuxuu sheegay in Itoobiyaana ay saameyn weyn ku yeelan karto nabadgelyadaas. Dhinaca kale, saacad kadib wuxuu soo hadal qaaday qodobadii xalay uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh madaxtooyada Soomaaliya. Abiy Ahmed oo si maldahan ugu jawaabay qodobadii xalay uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri: "Ma dooneyno inaan dagaalanno, ma dooneyno inaan Soomaaliya aan kula dagaalanno, waxaan rabnaa Soomaaliya nabada, Soomaaliya barwaaqo."
Soomaaliya oo suuqeeda badeecadaha Itoobiya loo iibgeenaya laakiin waxaan ka digeynaa in dhinacyo saddexaad ama darafyo saddexaad ay u adeegsanayaan xiisadan inay huriyaan oo colaad labada dal ay ka dhex abuuraan asaga oo marna aan soo hadal qaadin in wada hadallo ay ka yeelan doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya arrimaha taagan taa beddelkeed wuxuu sheegay in Itoobiya aysan hadda ku qasbaneen in talaabo military ay qaado laakiin wuxuu sheegay in jiraan dhinacyo kale oo arintani huurinaya xiisadana dab ku sii shidaya Abi Ahmed oo qudbadiisa aad u dheereeday waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Soomaaliland ay tahay meesha ugu dhow ee hadda dhul badeed ka heli karaan wuxuuna sheegay in xukuumadiisu ay ka go'antahay dhameystirka heshiiskaasi Abi Ahmed waxa uu ka dhuntay in wada hadalladii uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya haddan colaad ka dhaxeen laakiin darafyo saddexaad ay ka shaqeynayaan sidii labada dal colaad looga dhex abuuri lahaa Abi wuxuu sheegay in dunidu dhan ay markii hore Itoobiya qeylin jirtay laakiin hadda in walaalahooda dariska ay la qeyliyaan ay tahay arin kale oo soo dedejin karta in Itoobiya yeesho dhul badeed isku soo duub Abi Ahmed qudbadii baarlamaanka maanta uu ka horjeediyay bari wuxuu ku dulisaagay heshiiskii dhacay xiisadda labada dal iyo mowqifka Itoobiya uu sheegay in qasab ay tahay in dhul badeed ay yeesho sanadkan 2024 lama yaqaano nooca go'aan ee dawladda Soomaaliya la gudboon mar hadii Abi Ahmed oo wali sidaas u hadlaya mowqifkiisu uu yahay mid ku adag kuna taagan qodobada Abi sidoo kale waxa laga dhansan karaa in ay Itoobiya ka go'an tahay meel marka heshiiskii sharci darrada ahaa gifkan ku ahaa madaxbanaanida Soomaaliya ee lagu saxay magaalada Addis Ababa caasimadda Itoobiya falanqeyn kale ayaan ka sameyn doonaa qodobadan iyo dhameystiran ayaan soo gelin doonaa Facebook-geena markana aan u gudubno gobolkaasi gudub xiisad u dhaxaysa dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiya ay ku sugan gobolkaasi gudub ayaa halkaasii ka taagan wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya gobolkaasi gudub ee Koonfurta Soomaaliya sheegaya in maanta ay halkaasii ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya oo ku sugan halkaasii kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqan ayaa yimid kadib markii lix ka mid ah oromada Itoobiyaanka lagu dilay qayb ka mid ah magaalada Beledxaabo ee gobolkaasi gudub ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in ay bandow ku soo rogeen degmada Doolo sidoo kalena ay isku fidiyeen degmada Beledxaabo ee gobolkaasi gudub si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqa dhinacyada hubeysan ee dadka shacabka ay cunuqabteen ku soo rogeen kuwaas oo xitaa u diideen maanta dhaqaaq waa ganacsiga iyo waliba isku socodka magaalada sidoo kale ciidamada ayaa dalbaday inay jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Beledxaabo ee lagu laayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ah ciidamada Itoobiya ayaa ka caraysnaa qoomiyadda Oromada ee lagu laayay Beledxaabo ayagoo taa beddelkeedan shacabka maanta u geysanaya dhibaato xoogan oo ah inay guryaha laga soo bixi karin in bandu lagu soo ragay guud ahaanba magaalada iyo wadooyinka isku xira Doolowi Beledxaabo ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka ka dalbaday in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada dadka Oromada ah ee la dilay laakiin mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegay in meydadka aan ballahayn sidoo kale dhaawacyaduna loo qaaday dhinaca Kenya ay aad u cuslaayeen shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay ka soo horjeesteen ciidamada Itoobiya ee hadda hubkooda dabaabaadkooda la soo baxay kuwaas oo gudaha magaalada sida tooska u soo galay xiisadan ayaa mid aad u kacsan waxaana laga cabsi qaba in labada dhinac ay isku rogto gacan ka hadal dad Oromo ayaa lagu laayay gobolkaasi gudub ilaa 10 qof oo Oromo ah ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday dabli hubeysan ayaana weerarkaasi geysatay lix ka mid ah waa la dilay shan ka mid ah dhaawac culus ayaa soo gaaray weerarkan ayaa ku soo aaday xilli ay taaganta xiisadii ka dhalatay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ciidamada Itoobiya wata dabaabaadka dagaalka ayaa lagu dhex arkay qaybo ka mid ah Doolo Beledxaabo waxaana muuqata in shacabku ay markan cadaadis ay ku saarayeen arintan xaalka gudaha indhaha ayaan ku hayn doonaa Eedeysane Sayid Cali ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa galabta laga soo dejiyay Eedeysane Sayid Cali Macalin Daud oo loo haysto inuu gubi xaaskiisa Luul Cabdul Aziz Maxamed kan oo ugu dambeyn hadda la horgeyn doono maxkamadda Eedeysanahan ayaa asagoo baxsad ah shalay laga soo qabtay deegaanka gadaale la yiraahdo oo hoosaga degmada Hobyo xilli halkaas uu ku dhumaaleysanayo garoonka diyaaradaha waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin dowladda saraakiisha amni ee helada Luul Cabdul Aziz oo arkay markii la soo dejinay waxana la filayaa in ninka la horgeeyay maxkamadda cadaaladda si ugu dambeynna kiiska loo soo afjaro Allahu naxariis Luul Cabdul Aziz oo jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawac daran uu ka soo gaaray dab ninkan uu
qabsay guriga degned luul ayaa ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha aadan cad dadka ka shaqeynaya marxumada waxa ay uur u lahayday asaga 6 bilood ah falkaansa wuxuu loo sababeynayaa hanaaso ama maser lix aruur ayaa safka ugu tagtay haweenaysa wili lama aasin ninkan dabka qabsay marxumada waxa ay isguursadeen muddo hadda laga joogo 6 bil ayadoo qoyskuna la sheegay inay jiray isku dhacyo iyo khilaaf soo taagna 3-7 si dhab ah loo moogaasay waxa sababtu ahaa in ninkan falkan uu ku dhaqaaqo ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir waxay leeyihiin al-shabaab qarxiya ayay maanta ka geysteen gudaha suuqa Bakaare bartilmaameedkooda goobo ganacsi ayaa ahaayeen waaso weerar fulinimo ah ayaa lagu qeexay in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay weerarkii qarxiyada ahaa ka dhacay suuqa Bakaaraha ilaa 4 qarax ayaa gudaha suuqa laga maqlay oo goobo ganacsi ayaa guud ahaanba burburay oo dhulka la dhigay marka la eego muuqaalada ugu dambeeyay ee suuqan keenay habeen wanaagsan nabadgelyo.